madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta furay ciyaaraha gobollada galbeedka Soomaaliland oo ay ku ciyaarayaan 7 gobol, waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland. Furitaanka ciyaaraha gobollada galbeedka ayaa waxa buux dhaafiyay garoonka Xaaji Daahir Stadium, boqolaal dad weynaa oo soo kala yimiday guud ahaan gobollada Soomaaliland. Waxaana halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxmuud Saleeban Cali Ramax duqa degmada Boorama, kuwaas oo ka warbixiyey furitaanka ciyaaraha gobollada galbeedka Soomaaliland. Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa marka hore waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada magaaladiinnii, gobolkiinnii iyo dalkiinnii. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawaada degmadiinnii oo ah degmadii lagu aasaasay Soomaaliland ee nabadda gogosha loogu dhigay. Waxaana rajaynayaa in ciyaaruhuna maanta seeska lagu dhigi doono inay nabadgelyo noogu dhacaan. Dhankeeda iyaduna waxa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Shukur Xariir Ismaaciil. Waxaynu ognahay 7 gobol baynu ku ciyaari doonaa gobol, 7 halkan inala jooga Boorame, 7na waxaynu ku ciyaarayaan maanta oo garanta waqtigan oo kale iyagana ay uga furmaysaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Boorko. Dhalinyarada ka socota iyagana waxaan leenahay mas-uuliyiin culus ayaa qaadeen xil weyn baa dhabarka idiin saaran. Waxaan idinka codsanaynaa xilkaa qaranku idin ku aaminay in aad ka soo baxdaan. Gabagabadii waxaa furay ciyaaraha gobollada galbeedka Soomaaliland ee 7 gobol ay ku ciyaarayaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Idinka rabaa inaad ciyaartii maanta ay dhawtaan dadka maartay oday daajiin guud ahaan oday iyo inan iyo inan ee maartay caruur iyo ciroolaba inaad dadka soo dhaweysaa ma la rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweeya ciyaaraha. Ciyaartana waa noo furantahay saacadda laga bilaabo. Isku soo wada duubo ciyaartooyadii ugu horreeya ee garoonka Xaaji Daahir lagu furay ayaa waxay ahaayeen gobollada Awdal iyo Hawd, kuwaas oo ciyaar kulul ay ku dhex martay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waa Nuux Kadiye, Soomaali Cable TV, magaalada Boorama.